السلام عليكم داوديال ميل كستو اد جوجتان ومقالكي يقودي كسو غاري يباح وحان دي لايه هاي هبه وعان وحان تكسو دواتان والكي في دمو او يدي كي منايا حارونتا تلافيشن كي ستارو كولي ايه هاي مقالة ده هرقيسة وحان ايدي ورمي دونتا هدي ربي راليك النقضو اني قو نشاد فرحان عليا قد بدا ورك عالمك هبه نمدني عاوا اد كو داو دونتان داوديال وحاكم دا قودي دا جوجت دا يقولها وكيلة دا سومالي لان aya waxa uu yareeyay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Guru Barwaaqo si ay wax uga weydiiyaan buuga uu qoray wasiirku TV-ga Star ayaa warbixintii ka diyaariyay qiimaha shilinka Soomaaliland oo hoos u dhac ku yimi saameynta ay yeesheen go'aamadii laga soo saaray sixir baranka qaar kamid ah mayrada magaalooyinka Soomaaliland ayaa ka hadlay mashiinka hor yaala golaha wakiilada ee wax laga bedelayo xilka qaadista mayrada madaxweynaha Soomaaliya mudane Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa tababar u soo xiray ciidamo u tababar u socday qaar ka mid ah odayaasha magaalada Muqdisho ayaa ka jawaabay hadalka soo yeeray mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya shirkadda Telesomna waxay macaamiisheeda ku dhiirigelinaysaa isticmaalka shilinka Soomaalila madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu hambalyeeyay madaxweyne Putin dawdiyal kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka ugu doorka roonle ee habeenimadani caawa aan idin hayno qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkayga fiidnimo balse inta ka horeysa qadar xayisiisa.